shir u dhexeeya madaxda maamulada Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka bilowday Airport Hotel ee ku dhex yaalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhinacyada kulanka aadka isha loogu hayay ka soo muuqday waxa ay kala yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Diblomaasiyiinta shirka goobjooga ka ahaana waa ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowga Afrika Francesco Madiera, danjiraha Mareykanka Donald Yamamoto iyo safiirro kale. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah xafiisyada madaxweynayaasha maamulada, kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee waddanka uu ku sugan yahay. Si kastaba, kulankan waxa uu yimid xilli dowlad goboleedyada ay isfaham hordhaca ka gaareen ismarwaagii ka taagnaa doorashooyinka oo ah inay yeeshaan shir ay uga heshiiyaan ajandaha. Dhinaca kalena, galabta waxaa la filayaa in hotelka ku yaalla garoonka Aadan Cadde kulan ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo shirka diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka iyo sidii uu u dhici lahaa shirweyne looga hadlayo masiirka waddankan. Maalnimada berri oo Talaado ah waxaa la filayaa in teendhada Afisyooni kulan ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wakiilada beesha caalamka waxa ay gacan ka geysanayaan kulamada iyo weliba isku soo dhowaanshiyaha madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo beesha caalamka dadaalkeeda ugu badan ku bixinayso sidii ay u furmi lahaa shirka teendhada Afisyooni ee marar badan baaqday. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.